bismillaahi raxmaan raxiim allahuma salli calaa sayidina maxamed. Halkan kan xalfadeedina maanta ee halkan kan inoo soo gaashayey waxa aynu ku daahfuran doonaa habka xoojinta dugsiyada oo ah hab casriya ama hanaan casriya oo loo maareynayo xogta dugsiga. Marka ugu horreysa waxaa ii leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin, waa maalintii labaad ee ciideenna, maalin kale aynoo harsan ciid mubaarak baan leeyahay. Wasaaradda waxbarashadu iyadu waa madaaliyaasha ummadda weeye, maadaama ciidkooda maalintii koowaad qaateen, maantana howl iyo adeeg bulshada ayaabay maantana qabanayaan. Waxaa ilaahay mahadi ah maanta alla keen isugu keenkeenay shirkeenna maanta, kaasoo lagu xoojinayo hanaanka casriga ah ee maaraynta xogta iskuulaadka, kaasoo maanta halkan aan ku daahfurayno annagoo insha allahu tacaala lagala shaqayn doono shirkad baraagad ah oo fududeynayso shaqooyinka. Dabcan nidaamkan wuxuu xoojinayaa public private partnership, kaasoo insha allah loo sameyn doono habraaci iyo siyaasadaha lagu hogaaminayo, kaasoo xoojinayo systemkeeni itmiska oo wasaaradda ay gacanta ku haysay. Marka haddaan guda galo presentation overview, shanta qodob buu presentationku inuu xorkiisu noqon doonaa insha allah. Ilaahay wuxuu inaga garasiiyo baa insha allah inaan kusoo koban rabaa. Qodob koowaad waa qiimeynta, sida overview guud ahaan inaan ka fahanno iyo framework iyo aan ku shaqeynay intii systemkan hawshiisa lagu jiray, progress iyo achievement-yadii aan ka gaarnay oo systemku lahaa, iyo wax allaaliyo wixii future plan aan ka leenahay, iyo caqabadihii jiray. Overview haddaan ka bixino, xilliga ugu horreysa la initiate gareeyey waa 19-kii bay ahayd. Initiativeskaas markii uu 19-kii hawshiisa dhammaatay, kabacdi waxaa lagu xajiyey 20-kii in shaqo lagu bilaabo. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdinaasir Siraaji, kuna hadlaya codka hay-adda Tadaamul, runtii farxad weyn bay noo tahay inaan ka qayb galno barnaamijka daahfurka oo loogu magacdaray hanaanka casriga ee maaraynta iyo xogta dugsiyada. Runtii waa tallaabo hore loo qaaday. Aad baan uga mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada oo dadaal dheer u gashay barnaamijkan in Puntland ay yeelato ardayda Soomaaliyeed fursad loo siiyo in xogahooda iyo waxbarashadooda runtii lagu sugo hab casri ah. Wadamada isticmaala waxaa ka mid ah Hindiya, Kenya. Runtii waxay arrintani ayna tusaysaa tacliinteenu iyo hadafka aynu u socono in geedi socodkeenu uu yahay mid tallaabo qaaday oo ku daysha mudan. Waxaan rajaynayaa dowlad goboleedyada kale runtii inay ku daydaan arrintan sidii waxbarashada kor loo qaadi lahaa. 4-tii bisha oo maanta inaan halkan isugu nimaadno iyadoo ujeedku yahay in halkan lagu soo daahfuraayo wasaaraddu ku soo bandhigayso barnaamij loogu magacdaray xogta, la socoshada xogta ama school level power system. Waa hubaal hadda intii halka joogay dad badan oo hadashay wax ka hadlaysay xogta waxbarashada. Sidaan la soconno, wasaaradda waxbarashada Puntland muddo ku dhow hadda 12 sanadood waxay si joogto ah ula socotaa xogta waxbarashada ee Puntland, dhammaan dugsiyada Puntland ku yaalla, ardada, fasalada, tirada macalimiinta, tirada ardayda, gobollada ay ku yaaliin, iyo xogo la mid ah oo aada u dhammaystiran bay la socotaa. Xogtaasi maxay muhiim ugu tahay Puntland? Xogtaasi Puntland waxay muhiim ugu tahay in lagu go'aan qaato oo baahda waxbarashada sektorka oo dhan, ama ha lagu beesgareeyo mashaariicda, ama ha lagu beesgareeyo xogta rasmiga ah ee waxbarashada Puntland. Salaanta horta nin walba meeshuu ku leeyahay ka qaato. Barnaamijkan hadda la keenay, anigu wasaaradda waa ku cusbahay, anigu agaasimaha waa ku cusbahay, agaasimaha guud waa ku cusubnaha. Laakiin barnaamijkan waxa weeye barnaamij loo baahan yahay
نادو سرده و حبارشده کلیه، لکه بطلان و دنبا و حب هانته دولت نمده این لذت دچیه و حس لذت دچیه. آه دولت قبلی دو و سرده ارمه گوده. نکه با صبر و اینو ما تقطو ماها اینو گروی مدت و حرف این بوهن لیقاتو این گرد فول لیقاتو این لیقاتو میله نادر و حبارشده هد و حیو بلودی. إن أرضي كسب حجره اللي مترجع هدو ترى جر معها قال قايو إن لهلك روح فلكيسي يوحي أردن ومركب ودي بيران سأرضي قص إنه حقة سكرج سكريو وما بعنا وراق كان يب هبل كان يب وحصل وما بعنا مرکز سیستم کدومی نمی‌ده این حوصله داده چیو و وحلا باهنا و مرحله این لقبتی هدیم فکت، لکن وسایل داده هد قرطی و هد کشکایی و پروگرس وین و هر لغز عنکرو مرکا و کفر حسنهای بطلان این لقبتی و حبارشو ترسپارنتیا و حوصله داده چی این دکمه ده این طول داشت. رفتی و حاشرف نوع ساکه این آن هلکان کدح فرنه هم عصریه آعصب و لغو اوجانی حکت دکسیه ده اما اسکول ده گودهان بنتلان نوحان آدیا دوگو فرحسان های کسای بلکی نه یوسیده حرمت یا شرف طلعه رو قیمیسی نه کسای بگشان عفلدن برنامج كان يحكي معها وكلية درجلينتا يقيمين توح برشدة دادتشين توح برشدة أول الربو إلى هير سكول إنجيله برنامج كان حقتا سكول لدو هو سكول ليفل وحو كترشمية إن أوجارو سكول إن سكول كحقتي سيلا هلا معلق حقتي سيلا هلا بهذا يسقول كوو قبائن وحلاقة قبطاء كشرته خنتي وبرنامج أنسلاه هاي وح بدن أيو كقبن دانا وحنا أركض دانا فائدة دي السمر كأينو بلاونه هرجلين تيسة وحنا أدقو مهد علينا يا صلاة أو كم أح إن إنجنير كأسود سينجريجي أما صو إختراعي نحب كان عصري كأح این مدت آن سو و ریپرسنتیشن که حال که نگاه تو سیلای سگالی توان که ایرای حد آن چوگنه و کش قیمی، این باهی با که انت و حال با باهی دو مرکه که انت این لگه گذبل رو به هیچ خونتی، این سکول لیفل سیستم کو که هر ایمان مایو امس سیستم که وسایل دای کش قیمی سی، بل وحشی نیا و عربی نیا و آن لسکو حلیا. مرکز حلقه نه باهی دلگا و این حکت آردهای دا دکسیه دا معلمین تا یه باهیها وحبارشده دکستی کسته این لجه هلا هم کن عصری گاه که بعدی مرکز ل تبرو ل توسو سیدا یه قاب کلوجلی نه یه حکت سیستم کا و انشنر که یه رگیسو ای توسان اسکول دا ای تبرو کو بحیان حق و حین قانیسا وزارت دهه گویاش وحبارشده گوبلده یه دگمایی که کرمیرایش گود وسارده وحبارشده دمان حکت هست این اسیح حاولی رو هلان مرکز تعلق به هد حکت هست نسیح حاولی رو هلی کرو وسارده یه انتکه ها سیسایی آکی کران و حالا نهی وهاب عصریه علاوه ایلاین یه بود بود که ارتد و عقبت که وحبارشده بنتی لرنتی و حدودیین و ضد ضدنا يكور هيا إن إذا بعطينا قطها إن أرضي اللي بودبوتيو إذا بعتكل يفنومنا كلو إنه قصو كرده حتى إن مالها قاركود لغو أركي إن أرضي أنكو جين إن هيا إن فصل كسيدة دار سنة كور أما الله بس رانكو هر لجه ركير يوم مالك كلا يجا أو كفرديا إن فصل كأفراد الدكس كسر فرديا وعقبات إذا بعطى عن ربنا إن أنكو حل إنه أنا بنت لان كسور الجلين إن وأرضي قلنا عاودا قمه هم كان عصرية أرض كستا وحقو يالانا يا مركل هيرجليو
number student ID number ka ardayga student ID uu yeelanayaa marka ugu horeysa ee la diiwaan galiyo numberkaas uu wadanayaa ilaa iyo uu kaga qalin jabinayo fasalka 4 ee dugsiga sare numberkaasi waa la soconayaa waxa uu numberkaasi sahlayaa arday kasta oo bedel hela ama Puntland dhexdeeda ama meel kale ka hela wasaaradda waxbarashada ayaa laga soo xiriirayaa ama ta gobolka student ID ga kaliya la weydiinayaa ardayga sanadkii hore fasalka 7 ee dugsiga dhexe ma soo qaatay 8aad ma ka soo baxay si authentic ah waxbarashadiisu isugu xirmaysaa ardaygaasi marka awood uma yeelanayo inuu boodo awood uma yeelanayo inuu xataa meel kale oo Soomaaliya kamida inuu tago oo fasal aanu lahayn uu sheegto marka waa qaab lagu xadidayo lagu xoojinayo in student ID gaas arday kasta la siiyo si aanu sidaa ugu dhaqmin foosha xun een macallin kasta in macallin kasta lagu la socdo dugsi kastaana oo macallimiinta u shaqeysa laga warhayo macallinka macallimiinta iskuulka shaqada u joogta oo goobta shaqada joogta oo dugsi kasta uu leeyahay waa qaab iyo hab lagu ogaanayo waxaadna ogaataan shaqadan mashruucan uu qabanayo waa maalinle waa maalin kasta waxaan rabaa wasiirka agaasimaha guud guddoonka waxbarashada gobolka iyo ka degmadu inay daqiiqadii ay rabaan ay iskuulka ay u baahan yihiin intay arkaan ay ogaadaan saaka imisa arday baa timi imisa arday baa maqan macallinka laysa balaankiisa iyo cashar bixintii sistemka ma soo geliyey waxaa lagula soconayaa marka laysa balaankii ama cashar diyaarintii macallinka waxaa lagula soconayaa manhajkii waxaa lagula soconayaa attendance-kii ardaygu inuu yimi klaaska iyo cudurdaarkii ku maqan xataa inuu cudurdaarkiisa soo geliyo baa la rabaa macallinka maanta casharka ka baqday casharka ka maqnaaday laftiisa waxaa la rabaa sababtii uu maanta iskuulka u iman waayey macallinku inuu ama maamuluhu soo geliyo ama isagu soo geliyo maanta ama waa xanuunsaday ama howl baan yeeshay sidaas darteed casharkii maanta aan bixin lahaa iskuulku waa inuu ka fargareeyaa oo loo helaa macallin casharka bixiya sababtuna waxa weeyaan silabiska aynu dhigno waqti buu ku socdaa idinka dhan waa ogtiin macallimiinta iyo ardayda way ka warhayaan waqti buu ku socdaa casharkii maanta baaqdaa wuxuu ka go-an yahay timetable-kii ama waqtigii loogu talagalay cashar bixinta buu ka go-an yahay sidaas darteed waxaa sistemkani uu sahlayaa macallinku maalinta uu maqan yahay xataa inuu soo caddayn karo oo oran karo maanta waa maqanay casharkaygii ama macallin replacement-ii anigay bedela ha la keeno casharkii ha baxo iyada laftarkeedu marka waxay noqonaysaa qaab kale oo lagula socdo waxaa kale oo qaabkan uu inoo sahlayaa in horumarka waxbarashada ardayga si toos ah loola socdo macnuhu waxa weeyaan arday kasta performance-kiisa ayaa geli doona arday individually baa buu systemkani sahlayaa in ardayga la yidhaahdo cabdulaahi maxamed xasan imtixaankii uu wax ku dhacay wax ku baasay activity class-ka uu sidaa yahay sida uu wax ula soco loola soconayo waxbarashadiisa haddii uu ku hooseeyo waxbarashada si early intervention loogu sameeyo ama mar hore wax looga qabto ardayga kulliita waxbarashada waxay sahlaysaa si xogtaas uu u helo waalidka ardaygu oo uu ula socdo oo waalidka laftiisa uu ogaado in ardaygu uu ku hooseeyo waxbarashadii sidaas darteed uu macallimiinta iyo iskuulka ka codsado in wax laga qabto waa sifo kale oo lagula soconayo ardayga waxbarashadiisa oo waalidku ardaygii saas uu kula soconayaa waxaan kale oo sheegnay macallinka laftarkiisa guddoomiyaasha waxbarashada gobollada iyo degmooyinka iyo wasaaradda dhexe isku sibay ula soconayaan xogta ardayga mashruucan ama qaabkan cusub ee casriga ahi waa mashruuc ay wasaaradda waxbarashada ee Puntland ay iska leedahay aqoonyahanno dalka oo salaad ka mid yahay ay diyaariyeen aan ahayn wax meel kale inooga yimi taasina waxay runtii dhiirigelin u tahay dadka aqoonyahanka ah ee wax soo bartay in la dhiirigeliyo salaad oo kale iyo ragga faraha badan ee aqoonta wax ku soo kordhinaya in wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha kale ee waddankuba ay dhiirigeliyaan qof walba waxa uu soo bartay inuu ummadda uga faa'iideeyo runtii waa wax loo baahan yahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin hada wabilaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu